kulanti wanaagsan daawadayaal dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xoraantiga wararka Soomaalida oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee warbaahin City ku leedahay magaalada Muqdisho qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukunno kala duwan oo lagu riday 13 askari oo lagu eedeeyay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Sinaay ee magaalada tan Muqdisho hadal hayn badan oo ka dhalatay iscasilaadii safiirkii Soomaaliya ee dalkaasi Sacuudiga hooyo 3 wiil oo mataano ah ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyo waliba dad ku soo dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Lascaanood ee gobolka Sool oo loo soo qaaday magaalada tan Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garowba wararkaasi iyo warar kale oo dhammaystiran waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya isu soo noqod wanaagsan kuna soo dhawaada qodobadii aan idiin soo akhriyay iyo kuwa kale oo dhammaystiran askartii geysatay waxyeelada isugu jirtay dhimashada iyo dhaawaca ee dhacay 27-kii bishii Febraayo ee sanadka 2023 ayaa maanta lagu fuliyay xukunno isugu jiray dil iyo xabsi daa'im. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cumar Guux. Dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13-ka eedaysane. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukunno kala duwan ka soo saaray 13 askari. oo la sheegay inay ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Sinaay ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii Febraayo sanadkan aynu ku gudu jirno 2023 taasi oo ay ku dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed kuwa kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen sidoo kalena ay ku burburtay hanti badan fadhigii koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka dhacay Muqdisho taariikhdu markay ahayd 15-kii bishan aynu ku gudu jirno waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo ay duubtay CCTV kuwaasi oo si weyn xafiiska xirilaalinta qaarkood uu xigasho ugu soo qaatay Cabdullaahi Xasan Cabdulle Sheelare ayaa lagu eedeeyay in 6 qof oo ka mid ah dadka goobtaasi ku sugnaa uu ku dilay qoriga loo yaqaan dhishiikaha sidoo kalena 4 kale uu dhaawacay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa ku xukuntay Cabduqaadir Xasan Cabdulle dil toogasho أحمد مير عثمان محمود عبد محمد يو عبد الله عثمان إساق أيا لغو حكومي دل توغشو كدب مركي محكمة دو أي شيكتي إن لغو هلي دل كلابا أسكري أو كتر سنايد إلا لادا قدوميها دقمد ياخشي دي قبل كبنادر أو إيوغو إسليبي ما داما أي إسكو عيدا نحايين كو هالكا سيكو دقا لما يا أيان لي محمد ديرش يو سيد علي عبد الله أبشر أيا لغو حكومي من شنسانو أو حبس عيدنا kuwaasi oo lagu eedeeyay inay iyaguna rideen xabadii ugu horeeyay ee halka ka dhacay Cabdikariin Shaafici Uusmaan Cabdullaahi Cali Ishaaq Cabdikariin Maxamed Siyaad Cabdullaahi Xirsi Geede iyo Maxamed Cali Cabdullaahi ayaa iyagana lagu xukumay min 3 sano oo xabsi ah kuwaasi oo iyagana lagu helay fal dambiyeedyo sida cagajugleyn iyo arrimo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sii deysay Axmed Cali Axmed Maxamuud oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu waayay wax dambi ah sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nurshute maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sidani oo kale waxay xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood dad shacabka dilal u geystay halka kuwa kalena lagu qabtay fal dambiyeedyo kala duwan Cumar Guux warbaahinta City Muqdisho isbitaalada magaalooyinka Garoowe iyo Lascaanood ayaa dhaqaatiirta ka shaqeysa waxa ay sheegeen in ay xamil waayeen dhaawacyada laga soo gaarsiinayo dagaalka ka socda gobolka Sool kaasi oo sababtay in dhaawacyadaasi loo soo qaado magaalada tan Muqdisho faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdicasiis Haykal ku dhawaad dhaawacyada 10 qof oo isku jira rag iyo dumar ayaa laga soo qaaday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal kuwaas oo dhaawacyo ka soo gaareen dagaalada dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland ee ku dhaxmaraya magaalada Lascaanood ee gobolka Sool
dhaawacyadan ayaa ah kuwii ugu darnaa ee laga soo qaado gobolka Sool. Waxaana daryeel caafimaad looga soo qaaday magaalada Muqdisho oo hore loo keenay qaar ka mid ah dadka ku soo dhaawacmay dagaalada Laascaanood. Garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir Muuse ee Garoowe waxaa warbixinta kula hadlay wasiirka warfaafinta Puntland oo faahfaahiyay daawooyin gargaar oo halkaas hay'adda Sodma geesay soo qaadida dhaawacyada 10 qof halkaasi laga keenay. Saddex garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe gobolka Nugaal Maxamed Abshir Muuse maartay waxaan maanta ka dhoofinaynaa dhaawac tiradiisu ay gaadhayso 10 oo dadka ku dhaawacmay gobolka Sool markay culaysku ku batay dhaqtaradii maartay gobolka Sool iyo gobolka Nugaal labadaba. Runtii waa uga mahadcelinaynaa hay'adda Sodma iyo maareyaheeda Maxamuud Macalin oo tan iyo intii masiibadii dhacday gacan weyn naga siiyey maartay daryeelka dhaawaca, keenida daawada iyo raashinka dadka barakacay u baahan yihiin. Intaba runtii Maxamuud Macalin iyo hay'addiisa Sodma waxaad moodaa inay nagaga filaadeen maartay dowladda federaalka oo gacanta keliya aan maartay wax ka helo ah. Waxaa kaloo halka kaaga muuqata daawo hadalkan iyo bara oo hay'addiisa Sodma iyo maartay Maxamuud Macalin madaxda ay soo direen. Runtii waa uga mahadcelinaynaa, waana daawo looga baahan yahay maartay daawadii dhaawacyada iyo isbitaalladu ay u baahnaayeen. Waa nala socoto daawadu maartay inay tahay wax maartay aada muhiimad gaara u leh dadka dhaawaca u leh oo maartay aan maartay saacad walba loo baahan yahay. Waa uga mahadcelinaynaa, mahad gaar aan u celinaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalada magaalada Laascaanood ayaa weli socda, mana jirta ilaa hadda dadaalo lagu joojinayo colaadda halkaasi taagan ee u dhexaysa shacabka Laascaanood iyo ciidamada Soomaaliland. Cabdicasiis Haykal, warbaahinta City. Ambassador Saalim Macow Xaaji oo iska casilay xilkii safiirnimo ee dalkaasi Sacuudiga ayaa sheegay in loola dhaqmay si aan ku wanaagsanayn dowladnimada. Waxa uuna si gaara cabasho uga ahaa madaxa barotokoolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faafaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cumar Guux. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey boqortooyada Sacuudi Arabiya, Ambassador Saalim Macow Xaaji, ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilkii safiirnimo kadib markii uu sheegay in loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda. Safiirka ayaa sheegay in si baalmarsan cunfiga diblomaasiyadda caalamiga ah laga reebay inuu ka qayb galo shirka 32-aad ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Arabiya, kaasi oo ay ka qayb galeen wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ambassador Saalim ayaa ku eedeeyay madaxa habmaamuuska madaxweynaha in si aanan wanaagsanayn ay ula dhaqantay, sidoo kalena ay u geysatay aflagaado. Waxa uu arrintaasi sheegay inuu u gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in isagana uu ka gaabsaday ka hadalka arrinkaasi. Warqad uu soo saaray safiirka oo lagula socodsiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yiri ujeeddo soo gudbin iscasilaad, anigoo ah mudane Saalim Macow Xaaji, ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Arabiya, waxaan halkan ku caddaynayaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in la iga reebay ka qaybgalka shirka 32-aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19 May 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay cunfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiir dal marti loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha ka qaybgalayo. Labo, in madaxa barotokoolka madaxweynaha Hinda culus uu ila dhaqantay si akhlaaq xumo ah ina geysatay aflagaado. Arrintaas oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo isagana ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Saddex, in layga ilaaliyey inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kasta la iga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena si toos ah loogu fasaxay. Haddaba aniga oo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda iyo aniga oo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay May 22, 2023. Waxaan xilkan ku wareejin doonaa ku xigeenka danjiraha mudane Abshir Warsame Diirshe. Inta laga soo magacaabayo qof kale, ayuu yiri Ambassador Saalim Macow Xaaji oo warqaddaasi soo saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrinta ku aadan iscasilaadda
سفير كدولة الصومالية أفضي وطن كاس السعودية العربية عمر جحر بين الستة مقدش إذا مو كثير سن إذا كا صوماليات أو لدون يو إن لبرو أنشح أيام ما أنت تبى برلوغ فري مجال هذا تن مقدش سيدا أوركني إنه قدر مستريو وريه هنا أبو كريرة تليها عيدا كاس لوتا صوماليا دو دوانو كوبا خي ان ديب لو سو عليو عيدا مدا كما خان فديا دا عيدا كاس دو كلا نلسو قد بيو كوا من دوريا استعمالا يا مان تتوبر وفري خار كما دا عيدا كاس يو ديبو سو لابتاي تليا مهد عبد الرحمن آدن او كهد لاي توبر كانا يا شاقي ان عيدا مدا يبلا ويهين كوا كلا او سيداني او كلا توبر لو غفري دونو مقالة دا سيدو كلنا لغا ساري دو نوع عيدما دا ماندوريا استعماشا وفريا هكين لكيبين عيدا كتوبر سيبنا قويلان لبطة طبعا سيدو كلا ساري سراكيلي سراكيل لمدين هم وقت تنوى ساري انك حساب تنوى سراكيل دات كواحس لغا ربع ادين كواحد فاليادا ايهو جاند ماشي عشان هذا الكسر ترى إنه هذا اللي عشان روحي أنا فوريني مسؤوليتي تعبر كوافرنا ميت كلام وافرينا ده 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 ما كمشي وربع كسر بحاي كسر كيلات دي ما نشوفه نقول يعني جانا دي وقت عشان لي بل إن أنتي واحد لقى بدل أو واحد كان له بدل تنا وقت عشان أنا صاح رأيت ما هلق حير كو كو هذا الله بالله إن الآن كليست رصيني ومدى قنها ليك وانا قولها معنا دولة الشعب انت وحايدة عيدا كاس وحايد فديان ورشدي محال نهاية فورنالي روتي عبد الرشيد فرتي سار الوهية تمها لغا حيري وأفرطا اي حوغا عيدا كاس وحال ربا سراكيلي قالت انت لغا استاغ انت قلالا انت قوين صوكرا صار تاسا إذن سوغيس سيد دبا أو أدودان نمكو حساب تميسا أو قبيل كفق معنا معلمين بانو سبايني دوكسيقا معلمين توعي شقايسا قعنا لسي خصوصا جنانا دا وعينا دا قرام كاكعين قرام وعينا دا كاكعين دا دا المركز عرضا كبحينو ميلك لآدم سبحنون وعينا دا قرام كاكعين وحي الدمع لنا سوى ساعتها وحن دمع اللهين عن دين سرعة علم أنا نكاس وعملين كيف قد يهد تبابرك إنا فرنية أغانيسا أهيك أنا تبابرك وغد بلسو وحب الله كوا ما قانوا ولي لتعباني وفد يهد إن سوى قد بني تاسو عمدس وحن أغانيسا إن الكوليستا حشيشيستا ودنبيلا عيدا نونغن كرم نونغن كرم وحاران شرعي قبل موقف تاسع نسلقه قال وقت اللي مجرى كينا تاسع قادم هدعنا في قل جرين او فايل جرين او تابر جرين او كنترول جرين وحنا لو دي بسين كو قانينا انا الجوغاني انا التنين مكلا قان كم تاسع ماشا سانو تالو وحاك الله اي مصيصة هول كان وحان عيدا كاكالي وعنق الدول وانك آدي عيدا كيارا او الدول وجوغا سوق عدنو كيه عارين كان ياكوسو آدي ساحلي دوان تلياها وكوبا خي إن عيدا مدا كما خان فديادا كالدونا عيدا كاس لوب تاي ديبو سولابتان سي لوغو سمايو تراكو بيس لمر كان اي شخو ينكو دو خبصدان او كريرا ورباين تي سيتي إذا سنيال لو هستو ديلال كدعاي مغالا دا غال كاعيو ايا محكمة دين توضا لو فريستي سيدا اواركان انو غفافا هنا يو وريه هنا عمر قوح نكا اسم داميها او مركز بودي اسو قاون ايو حوو دقال حقال ملشن قدا وشاكد دل قشان يسو قرحن لا مركز يسو قرحن اه قرحا كجري وحانو قطقني قرح ديار سن او نعو البايسكو قجره محكمة عيدا مدى قلب كسيدا قيبتا كوبي لباتناد إفرد يغيوذو ويهاي دولود قبلات كجل مدوغا يأوفر يستي دقيسيقا دعبات كرناه إذا سنيال الشيقي إن لغو سوقب طيفلا لدي كوها أمان كديغانا دا دولود قبلات كجل مدوغ غار أهان مغالا دا غال كعيو إي حرونتا قبل كمدوغ إذا سنياشان أي يسوغو جراء سيدا حفيز كحيرلالين تاوكوسو إذا كوها الشواب وكلا قابل سنا ميلو كلا دوبان سيدا قرحي غاشان لي عبد الله محمد موسى كيسه حيرلاليه محكمه عيد مده قلب كسيدا قيبته كوبي لباتناد ايا محكمه هوركين قودوبد اي كوسو ايديين وحانا او شيغي
إن لا مريو ودادا شرعيقا لوغانا قصاصو دلالكي أيكا جيسين قال كعيو مدر قدو ميكر سريال سرياشا واي شبكت اسكو حيران وان شبكت او ديارسان إني قبضات كي جيست دوك ساس أوقيت وحان عصرين آيد صدن استدحاد إيو قضبال آن كسو إيدين أو ميرو بحساي إقابتين إن لغو حكومو بلا توفيق sidoo kale xeerarinta ayaa maxkamadda horkeentay marqaatiyal uu ka mid ahaa sarkaalkan aan aadan wax kaayna saldigan geeyni wala shakeysane waxaan ku niri adiga dhibaatooyii way dhacday cid ku dhibaateenisa ma jiraan wixii dhacay aan ka wada hadalno ablasti wuxuu noo sheegay laba nin inay la socdeen labadiinina meel uu hadda u raadiyo u san garaneen laakiin xaruntii hubkuna yaalay ayagoo ay isugu tagayeen inuu na geeynaayo waan qaadnay baabuur buliis ku leeyahay gaari darab aan kaxaysanay wuxuu na geeyay magaalada meesha ugu dambeysa guriga ku yaala wuxuu yiri gurigi waa kan hubaan yaala la fiinaya la idinku dilin anaga hadna lagu dilaanay adiga shaqadaada maaha gurigi waa tagnay gurigu dushu ka xirnaa albaabka laga galo dushu ka xirnaa uu qafilnaa go'aan isla markii waxaan qaadanay gurigi inaan jabino markaan jabinay waxaan ugu tagnay ninka ismidaamiyaha oo markaas booday asoo qaawan ayuu wuxuu dhagax dhex galay meel jingada askari danbta oo nala socda markii qorka ku qabtay uu soo qabtay qol hal qolba meesha ku yaalay qolkii baan jabinay waxaan ugu tagnay qarax diyaarsan oo nooc walba isugu jira mid baawurta lagu dhajiyo iyo mid dhulka lagu xabaalo waxaas oo dhan oo diyaarsan ayaan ugu tagnay iyo laba bastooladood iyo shan buunba miyahay lix waxayaan ma garanayo hadda ma xasuusan karo oo kuwa gacanta laga tuuro ah ayaan ugu tagnay abukaatayaasha u doodayay eedaysanayaasha ayaa iyagana dhankooda sidan yiri mudane guddoomiye garsoorayaal marka waxaan rabnaa bal inta aan loo gudbin gabagabada xeer ilaalinta 434 intee qof ku eedaysan waa su-aashaan inagu su-aalahan dib u dhiganayay ka mid ahaayeen kow intee qof baa ku eedaysan 434 labo dadkan kale qodobaday ku eedaysan yihiin ilaa ninka gaariga darawalka u ahaa iyo ninka alaabta lahaa isku mid maaha waa kala duwan yihiin mid walba qodobkiisa gaarka ah in loo xuso loo sheegaan rabnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee dowlad goboleedka galmudug cabdullaahi abuukar xasan ayaa maxkamadda soo xiray wuxuuna sheegay inay maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto dhageysiga la xiriira garmaqalka ku saabsan kiiskan halkaas ayuu ku ogyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta cumar ku xurbaynta sitte iyadoo maalmahani ay soo badanayaan haweenka oo ilaahay ugu deeqayo mataanayaasha ayaa magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle waxaa ku dhashay saddex wiil oo mataana ah iyadoona hooyada dhashay ay dalbatay in gurmad lala soo gaaro faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena saddex wiil oo mataano ah ayuu eebbe ku irsaaqay hooyo xaawe cusmaan cabdullaahi oo reer jalalaqsi ah maantan soogada baabuur hataa waxaan ku soo saarna ma haynay istaalka jooraan keenay qaliina laygu sameeyey walaalkayaa qabo saan baabuur kusoo qaadan allah og gargaaran u baahannahay saddex wiil oo mataano ay noo dhashay alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyada waynoo fiican tahay laakiin gargaar iyo adduunaan rabnaa biyaan ugu hereersan markaan kasoo bixayna jalaqsi xaalad aan kusoo baxnay allah og cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada jowhar ayay ku dhashay ilmahan saddexda ah ee mataanaha ah waxayna martay qaliin kadib 90 kilomitir oo safar raf ah oo ay uga soo ambabaxday degmada jalalaqsi kuna timid degmada jowhar si ay ugu dhasho wasiirku xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda hirshabeelle ayaa ku booqday cisbitaalka si uu ula socdo xaaladda hooyo xaawe iyo caruurteeda cusub ehelada hooyo xaawo ayaa wasiirka iyo ummadda soomaaliyeedba u sheegay inay u baahan tahay hooyo xaawo garab istaag rasmi ah saddex wiil oo mataamana ahaay dhashay gabadheyda haddana alxamdulillah caafimaadkeeda wuu fiican yahay jalaqsaana ka keenay maasha allah waa iyadana caafimaadkeeda taam waayo waxaan u baahannahay inaan si degdeg ah gabadheyga loogu kaalmeeyo cabdishakuur shaasha wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda hirshabeelle ayaa ballan qaaday inay caawimaad u fidin doonaan hooyo xaawo iyo caruurteeda
waxana uu sheegay in madaxweyne Cali uu ka rajaynayo garab istaaga maamadan saddexda wiil ee mataanaha dhashay hooyada dhashay saddexda mataanaha waa muwaadinad reer Shabeelle ah degmada Jalalaqsi oo fatahaad dowliga Shabeelle ay saameysay ay kala soo baxday uurka iyadoo foolaneysa waxaana ilaahay u suura geliyay in magaalada Jowhar ee caasimadda Shabeelle loo soo qaaday ay ku dhasho gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka saddex wiil ay dhashay ilaahay ayaa ku mahadsan waxaan ilaahay uga baryayaa marka koowaad cumri dheer iyo cibaadaysan in ilaahay uga dhigo kuwa baariya caruurtaas una daayo marka labaadna runtii haa waxay u baahan tahay in la garab istaago qoys dan yara waaye oo ka mid a qoysaska danta yar runtii waxaa la ii sheegay oo aan aada uga xumaaday in xitaa gaariga ay ku timid Jowhar si ay ugu dhasho aanan la awoodi karaynin oo fatahaadda wadiga dhib ay ku haysay noloshoodii kale aada u liidatay waxayna hadda u baahan tahay inay dib ugu laabato deegaankeedii oo Jalalaqsi ahaa oo aadna dareemi kartaan dhibta ay wajahayso waxaan rajaynaynaa insha allah in dowladda Hir Shabeelle ay wax ka qaban doonto arrinteeda mas-uuliyiinta dowladda federaalkana waxay ka karaan iyaguna ay ka qaban doonaan iyo cid kasta oo muslima hadday qurbo joogta iyo hadday dalka joogtaba in la caawiyo oo si degdeg loo caawiyo ilaahay ku mahadsan waxaad moodaa in bilihii labadii bilood ugu dambeeyay soomaaliya ay ku dhalanayeen caruurta saddexda iyo afarta ah laba gabdhooda iyada ku horreeyay waa loo istaagay waa la caawiyey middood guriga loo dhisay waa rajaynayaa xaawan in loo istaagi doonayo qoyskeeda lana caawin doono waayo way u baahan yihiin caawimaad ilmahan ayaanana anfici doona mustaqbalka oo dalkan wax ka bedeli doona haddii allah awoodda la ogolaado aniga ka Hir Shabeelle ahaan waxaan ballan qaadayaa wixii karaankeenna ah oo aan karno ka dowlad ahaan inaan ka geysanno haddii ilaah yiraahdo arrintana waa la wadaagayaa madaxweynaha dowladda Hir Shabeelle mudane Cali Guudlaaga Xuseen oo ah qof nabadoona muxsina wanaaga jecel iyo madaxda kale Hir Shabeellena insha allah waxaan rajaynayaa inay wax ka qaban doonaan aan u istaagno oon caawinno ilaahay inaan uga barino in owlaaddaasi uu u daayo caafimaadkooda laba ka mid a hadda oxygina ku xiran oo waxay qaadanayaan oxygin waxaan rajaynaynaa insha allah in saddexdoodaba ilaahay u caafimaad yeelo caafimaad taamana u siiyo waana u wada ducaynayna insha allah xaawo adigana ilaahay caafimaad ha ku siiyo ilmahana allah kuu daayo insha allah qaliinayna martay oo qof la qalayna waa garan kartaan insha allah marka aan caawinna wixii aan karna haddii ilaahay ilaah labadii bil ee ugu dambeysay hooyooyin nolosha uga jira dabaqada hoose ayaa dhalayay mataane saddex ilaa iyo afar u dhexeeya waxaana qaybtood ay heleen garab istaag rasmi ah waxayse su-aashu ay tahay hooyo xaawo ma heli doontaa garab istaag dowladeed oo la mid ah kuwii hore abukreera warbaahinta city magaalada Jowhar guud ahaan waa naga intaas barnaamijkii xoraansiga wararka oo city muqdisho idinkaga imanayay anigoo shamis cabdigeedi ay cumar guux waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.